Soomaaliya meel fiican bay maanta maraysaa dhinacyada amniga oo si weyn looga shaqeynayo dib habeynta amniga ciidamada si xooganna loo jabiyey cadowga nabadiidka meel fiicanna ay ciidamada qaranka Soomaaliya iyo walaalaha AMISOM oo nala shaqeeyaaba ay marinayaan inay daciifiyaan Al-Shabaab iyo nabadiidka. Sidoo kale waxaa shaqo fiican ka socotaa wax badanna laga qabtay arrimaha dhaqaalaha, dib u habeynta dhaqaalaha iyo SMB oo World Bank iyo IMF aanu kala shaqeyno, iyo in shuruuc wax ku ool ah la diyaariyo maadaama annagu dowladdan markii la dhisay aanu xoogga saarnay arrimaha shuruucda iyo siyaasadaha shuruucda xukumeysa maaliyadda oo kuwa ugu muhiimsanaa qaarkood madaxweynuhu saxeexay sida isgaarsiinta iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa kaloo madaxweynuhu saxeexay sharciga naafada. Marka dhinaca dhaqaalaha, dib u habeyntiisa iyo in mushaharooyinku bil kasta u soo dhacaan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, adeeg kasta oo la qabtaana uu si sharciya uga baxo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha xisaabaadka ku shaqada leh, sistamkaasi si fiican ayuu u shaqeynayaa. Idinkuna markhaati baa ka tihiin, ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay. Waa horumar weyn oo aan dhinaca dhaqaalaha ka sameyno. Waxaa kaloo iyadana si weyn looga shaqeeyey siyaasadda loo dhan yahay oo si fiican u taabagashay shuruucdii dibahabeynta dastuurka oo 15-kii chapter farsamo ahaan dhammaystiran yihiin, sharcigii doorashooyinka oo meel fiican maraya, golaha wasiirada ansixiyey, hor yaalla golaha shacabka oo uu ka doodayo hadda markaa imaka furmaanna la hor keeni doono, si Soomaaliya 50 sannadood kadib ay uga hirgasho doorasho xor ah oo xalaal ah, hal qof iyo hal cod ku dhisan, si xor ahna shacabweynaha Soomaaliya toos ay u soo dooranayaan wakiiladooda baarlamaanka iyo madaxweynahooda. Marka taana sharciga iyo baarlamaanka u hortaala inuu meel fiican mariyo lana ansixiyo. Waxaa kaloo wax weyn aan ka qabannay arrimaha bulshada, dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo gurmadka gargaarka degdeg ah xuquuqul insaanka oo wax weyn ay Soomaaliya rekoord fiican maanta marayso, si fiicanna taabagal iyo dabagal loogu sameeyey guddida xuquuqul insaankuna xulisteedii ay meel wanaagsan marayso. Soomaaliya waxay la barhiisantay dikhowga cimilada, isbeddelka cimilada adduunka oo dhibaato culus ku haya deegaanka, dhibaato culus ku haya xoolaha, xaalufinta dhirta oo loo beddelo dhuxul lana dhoofiyo oo laga ganacsanayo, isaguna dhib weyn ku haya deegaankii, iyo abaaraha soo noqnoqda oo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada adduunka, barakicinaya dadkii markasta uu roobdo, daadad fataha oo xaalufiya dalagii, baabiiya deegaankii, iyo marka abaaruhu dhacaan oo mar labaad xoolihii iyo dadkiiba dhibaato weyn u haysta. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu nugul isbeddelka cimilada adduunka. Waxaan isleeyahay shirkani wax badan ayaa uu kaga hadli doonaa, aynuna ka qaban doonaa sideebaanu fikir iyo ra'yi isugu biirinaa in adkaysiga iyo dib u soo noolaynta deegaanka Soomaaliya oo 30-kii sannadood ee u dambeeyeyba dhibaato ba'an lagu hayay, dib looga shaqeeyo dhiraynta bilicda deegaanka, wanaajinta deegaanka, la dagaalanka waxa xaalufiya ama badda ha noqoto ama dhulka ha noqoto ee deegaanka. Intaasiba waxay tahay waxyaabaha aynu isleenahay, waa kaga hadli doontaan shirkeennan maanta iyo berri socon doona. Ajenda dheer baynu leenahay. Waa maanta waa maalinta ugu howlaha ugu waaweyni dhacayaan. Waxaan isleeyahay waqtiga si fiican baydun uga faa'iideysan doontaan. Qof walbana waxa uu ku koobnaan doonaa mawduuca wixii aan laga tegeyna inuu ka hadlo. Arrinta kale ee aan doonayo inaan taabto waxa weeye baartin iskaashiga labada dhinac oo afqaladna aynu ku nidhaa partnership principles, inaynu kaga hadalno, iyo maaf oo isaguna ah maxaa isla xisaabtanka labada dhinac, mid walba u yaal laga rabaa dowladda Soomaaliya 15-ka bilood ee ilaa 2020 December maxaa noo qorshaysan ay tahay inaanu qabanno dhammaystirnana. Beesha caalamku 15-ka bilood ee u hadhay mandate-ka xukuumaddan dowladdan maxay wax nagala qaban karaa? iyo aakhirkii inaynu ka heshiino warmurtiyaadka ka soo baxaya fadhigeena maanta iyo berito. Waa mahadsantihiin, shirku si rasmi ah inoogu furan yahay.